Sheikh Abdixaq Xasan Macallin oo dadka qaarkood u yaqaanaan oo rusheeye oo muddo hal bil ah ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta u qabtay munaasabad uu ku soo xidhayay muddadaasi ay socoto ilaajinta dadku. Munaasabadaas oo ay ka qabsoontay mid ka mid ah garoonada kubadda cagta lagu ciyaaro ayaa ugu horreyntii waxaa daahfuray isku duwaha diinta iyo awqaafta, isku duwaha cadaaladda ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantood ba halkaasi ka soo jeediya hadalla mahadnaq iyo sagootin isugu jira. Sheekh Rusheeye, wasaaradda diinta iyo awqaaftu way soo dhaweysay, imtixaan bay ka qaatay, gobollo badan buu ka soo shaqeeyey, dhul badan buu ka soo shaqeeyey, waa lagu mahadiyey, caafimaad baa laga helay, wax badan baa laga helay. Waxaanan ugu odhan karaa waa marka minoo soo jabay oo malabkii saaran yahay oo caafimaadkii saaran yahay oo qur-aankii saaran yahay oo sikhiinnimadii ay saaran tahay, ilaah baa laga helaa. Waxaan leeyahay waa addoon wanaagsan oo Ilaahay inoo soo diray, culumo iyo caamaba inaynu soo dhaweyno oo gacmaha isqabsanno oo dadkeenna wuxuu kala dagaalamayaa jinka, wuxuu kala dagaalamayaa sixirka, wuxuu kala dagaalamayaa shaydaanka. Waxa weeye waxaan leeyahay diintu waxay ina faraysaa in laisku daweeyo qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay. Kuwa aanu durayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid ah in wixii Ilaahay amrayna aynu qaadanno, wixii Ilaahay kan inaga nahiyeyna aynu ka tagno. Waxaa ka mid ah adkaartii iyo xirsi xidhkii waxa weeye inaynu la nimaadno. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu tilmaamay qofku markuu gurigiisa ka baxayo haddii uu yidhaaho bismillaah, tawakkaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, bisinka alleh ayaan ku baxayaa, ilaahay baan tala saartay, xeelad iyo awood aanta ilaahay ahayn ma lihin. Nebigu wuxuu yidhi malag baa la hadlaya u dhawaaqaya. Markaasaa wuxuu leeyahay hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey, waa lagugu filnaaday, shaydaan iyo dhibaato oo dhan baa laga ilaaliyey, ayuu malagaasi waxa weeyaan uu ku dhawaaqaya. Wuxuu tilmaamay waxaan maqlay inaad xajkana qabanayso, ilaahay marka koowaad safarka waxa kugu nabadgeliyo, marka labaad ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo caafimaad qaba oo soo xajkii soo gutay oo soo xajiyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo soo kaa nabadceliyo. Oo kelmaddayda aan ugu horreysiinaya inantii xanuunsanaysa halkan la keenay, caafimaadka loo keenay, sheekhu waqtiga faraha badan uu siiyey, waqti qaaliya buu siiyey, saacado dhan buu keligeed siiyey. Ilaahay waxaan ka baryay horta ducada inuu aqbalo. Waxaa kaloo raacda gobolka Togdheer haddaynu nahay tijaar baa joogto, shirkadaa jooga, waxaan ka codsanayaa shirkadaha jooga gobolka Togdheer sida Dahabshiil iyo Talasoom ama shirkadaha dhammaantood noocay kastaba ha noqdeene inay ka qayb qaataan dadka ku xanuunsanaya gobolladooda, oo weliba inantaa ay caafimaadkeeda ka qayb qaataan lambarkeedina kaa yahay. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynuhu markii awdal aafadu ku dhacday daadku qaatay dad nool oo aan waxba qabin buu lahaa, reer bay ka soo hadheen, wadka Ilaah baa wataa hawshiisa, inantaa in dowladdu caafimaadkeeda ka qayb qaadato oo ay dirtaan, ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waanu iga aqbalayaa sidaan filayo. Geesta kale waxaa munaasabadaasi lacago fara badan loogu ururiyey Farax Cabdi Cumar oo ahayd ardayad ka baxday dugsiga umulisooyinka ee magaalada Burco oo uu haleelay xanuuni, sidoo kalena halkaasi ugu sameeyey inuu cilaajiyo, waxaana waa la uga baryay in caafimaadkeedii uu soo celiyo. Sidoo kalena bulshada muslimiinta ah weydiiyey kaalmo degdeg ah inay la garab istaagaan inantaasi dhiban. Ugu dambeyntii bulshada reer Burco waxa ugu bushaareeyey inuu dhisi doono xarun weyn oo uu soo degi doono, isla markaasina uu ku cilaajin doono dadka uu haleelay xanuunka jinka, isha iyo sixirko. Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.